laan iyo darayo iyo wax kasta oo aan adkaysanay caruurtiina waad naga hoos furateen ninka ay waxa uu sameeyay ma jiro ana loo soo sii daayaan leenna si degdega hanuha awal xorriyadiisa waa kuwa ciyaalkiisiina nila hadlayo annagoodeedii biyaashadka haddaannahay waxaa leennahay soo sii daaya biji assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaan umadda reer jibuuti meel kastaa joogtaan meel kastaa ku sugantii iyo meel kastaa naga baqlasaan boon islaamaynaa waxaan la hadlaynaa xukuumadda maanta dalka joogta waxaan leenahay beji wax lagu haysta ma jirto beji aa laiska soo sii daayo beji waa dhallinyar weyaan dhallinyarta dalka weyaan wax lagu haysta ma jirto oo doqool baa lagu haystaa doqoolna waxaa baneeyey kursatooga wadanka jibuutila baneeyey saantee baa barmoogaa baneeyey beji ana loo soo sii daayo ciyaalkiisii baa hadlay walaalihii baa lila hadlay anagaa lila hadlaynaa mana joojin doono anagoo hadalkaa beji ha naloo sii daayo